حفلة هيركيد السرية لوغونا مهنقي الوزارة محمد حسين روبلا أيها لوقبت مقالدة جانس بيك دلك كونفور أفريكا حفلة دن وأي قبن قابضة دولهايين جاليدة سوماليا دا مقالدة جانس بيك أيها ديرد الوساري وحقبتك حكومة دا سوماليا قارهان حلقي دورشدة دوان كدع ذي حفلة دن وأي قبن قابضة دولهايين جاليدة سوماليا دا مقالدة جانس بيك أيها ديرد الوساري وحقبتك حكومة دا سوماليا garahan doorashadii dhawaan dalka ka qabsantay waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaal wax garad ganacsato dhalinyaro iyo qaar kamid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolada dalkan dadkii ka hadlay madasha xafladan ayaa ra'iisul wasaare Roble ku boogaadiyay wax qabadka iyo shaqada umada u haya isaga iyo xukuumadiisa waxaan leenahay ma taqaanaa wada fiican oo furay ku dayasho mudan oo umadii ku wada faraxsan tahay amaanadii oo gutayna waxaan rajaynaynaa yaani in Soomaalida kale ay uga daysato marka waa mahadnaqayna waan u hambalyeeyay maxamed xuseen roble wuxuu Soomaalida la qaybsaday murugo aad u farabadan oo ay qayb ka tahay in uu xitaa media horteeda ka cadeeyay inuu dhibaatooyin ballaaran kala kulmay doorashada dalka oo xitaa naftiisa lagu xadgudbay oo loo xinjabay oo message loo qorayo intaasoo idil uu ugu talagalay inuu dadkaasi ka badbaadiyo dhibaatada taagan naftiisa ayuu huray waxaan idin xusuusinayaa in ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble maalintii baarlamaanku ay dhaaranayeen in ra'iisul wasaaraha lagu yiri dhaartaasi jooji haddii kale adigaa maqan ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble wuxuu ku yiri guddigii doorashada dhaarta xildhibaanadu markay socotay hadduu madfac soo dhaco oo aniga uu igu dhaco maydkayga qaada gooni iska dhiga dhaartana sii wada doorashadii soomaaliya oo ceel ku dhacday oo la wada ogsoon yahay in sanad iyo in ka badan meel ay u socoto iyo afkeedii dabadeedii la waayey inuu wada u jiheeyey oo uu soomaaliya ka riday doorasho muxaafad iyo mucaarad ba isla ogol yihiin intooda badan oo la wada qaatay natiijadoodii taa waxaan u malaynayaa maxamed xuseen roble wuxuu ku ammaanan yahay in looga mahadnaqo welina ragnimadiisa iyo kartidiisana lagu taageero alxamdulilah walaalkeenni ra'iisul wasaaraha aad iyo aad aan uga mahadcelinaa shaqada uu qabtay ammaanada loo dhiibay meesheedu si ay tahay uu ku soo baxay ilaahayna ka abaalmariyo insha allah salaam kadib waxaan u malaynayaa caawa waxaan gurinaynaa halginka dheeraa ee aan u soo wada galnay in dalkeenna ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ee aan ku dooranay dowlad ay Soomaaliya oo idil ku naaloto halginkii dheeraana uu ku nasto buuqii iyo dhibaatadii iyo mugdiga laga baqayna looga baxo dalkeenna uu waxana qaadaa xasilooni siyaasadeed iyo jawi degan ee qof waliba Soomaali ama dalkii ha jooga ama dibadda ha jooga uu dareemo necaw nabadeed ee qof waliba qalbigiisa ku dego maalkiisa uu ku dareemay inay meel nasiina ay gaartay nafsadiisana ay gaartay inuu ku heli karo meel ammaan ah taasna Rabbi subxaanahu wa ta'aala ayaa ku mahadsan waxa kaloo aad iyo aad caawa mudan in looga mahadnaqo ra'iisul wasaaraha qaranka mudane maxamed xuseen roble mudane ra'iisul wasaare waxaan ku leenahay aad aad u mahadsan tahay aad aad u mahadsan tahay aad aad u mahadsan tahay intaad doorasho qabatay oo aad tiri halayskaagu ahaa cadkaas rootiga damci maayo oo madaxnimada Soomaaliya ka soo qaaday cad rootiga adigana aad go'aan ku gaartay inaan damac kaa gelin ummadiina wixii aad u qaban kartid u hagaaji kartaa aad u hagaajiday maantana aad xagga ka istaagtay aad iyo aad u mahadsan tahay marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku gubaabinayaa ganacsatada dhaqanka dhalinyarada dadka waxbartay dadka wax haysto inaan u istaagno oo halkan caawa iga aqbashaan madaxda qaranka ee shaqeynaysa madaxweyne xasan sheekh u horeeya iyo prime ministerka wiliish booska sii joogana codkaya naftiisa ugu horey dalka soomaaliya wuxuu yidhi baarlamaankii ayagoo jooga wuxuu yidhi nimay hadduu madfac ku soo dhaco iska kaysikiya doorashaduna ha dhacdo waxaa sidoo kale qadka taleefanka kula hadlay jaaliyadii ka soo qayb gashay xafladan ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane cabdiraxmaan sheekh yuusuf al cadaala waxaan ka wada dhararsan tihiin marxaladihii aad kaa iyo waqtiga aad kaa ee ra'iisul wasaare roble
uu soo maray si maanta loo soo gaaro dalkeenna isagoon burburin oo dowladdeenna ay jirto looga soo gudbiyo marxaladii aad ee aad ka qalabsaneed aan soo marnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadaystara guud ahaanteed iyo ra-iisul wasaaraha dadaalkiisa iyo helinta dhiirigelintiina iyo garab istaagiina. الحمد لله تعب داري الشدة مانتا الدولة أخن كوكال صونا هاي وأن رجيني لإلي ماشي قبيضة أهيد ويوغتك طي هديه نسوق أرسيسو أن فرحتك قبنا يعني رجيني نايني ملف عني قرسيسو مانتا مرة مدحوينة أركي مدحوينة حسن وحن كوكال هاي ماشي قبيضة أوتك طي لما تشوغي ديم النوك أرسيم بلطا مركا إن شاء الله اللوسو دعيو عبد القادر حدقنا ورباهنتا قرن كسو ماليات جوهانسبيرغ.